warbixintani waxaanu ku eegi doonaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta muusikada amba bamboyda ayaa waxay magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen kooxo cusub oo toobar 6 bilood ah uu soo xirmay toobarkani ayaa lagu barayay qaybaha kala duwan ee garaacista muusikada waxaana isugu jireen ardaydaasi bilow dhexdhexaad iyo waliba dhameystir qaybo kamid ah macallimiinta ayaa waxaan wax ka weydiinay qaabka ay wax u baraan ardayda iyo sida ay uga faa'iideystaan barashada bamboyda xarfahan waxay u kala baxaan laba qayb ayaa loo kala baraa dhalinyarada qaarna waxa waaye waxa la dhahaa kiyabo sol qaarna waxa la baraa kiyabo fa waxaan bixiyaa kiyabo violin aan bixiyaa solka band muusika ee ardayda ay qaadato waa xarfooyinka kiyabo sol iyo kiyabo violin ay u kala baxaan sidoo kale ardayda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan barashada bamboyda iyagoo nooga warbixinayana waxay yidhaahdeen bamboyda waxaa ku jeclaaday qof wadan la jeclaan karo waayo markay wax garaacayna daa aragtid mas agtaada ee marayino wadiineed aku galay ee khayrad boqoshadana soo booqateen aad ugu mahadsantihiin marka labaad aan meeshaan waxa ugu doortay inaan ka barto bamboyda musiga aan ku beero inaan maxallaytay alxamdulillah dadka xasiir jeena inaan ii sheegan sii barto ugu dambeyn taliyaha kooxda bamboyda booliska gaashaale maxamed cali xalaal oo wariysi gaar ah siiyay telefishinka star ayaa ka warbixiyay qaabka barashada muusikada iyo qaabka ay ugu soo biiraan ardayda cusubi gaashaale maxamed cali xalaal oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi sida haddaba idinku aad indhihiinaba aad ku soo aragteen dhalinyaro badan ayaa codsatay ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah ee dalka u dhashay ee jecleystay inay bartaan xirfadan muusikada intooda badan waa arday student ah waxayna rabaan inay wax ka fahmaan nidaamka muusikada iskuugu dhacaysa ama isku la helaya sida hadaba aad soo aragteen kuwa wax aqrinaya oo bilaaw ah kuwa kalento yaani mataqaana dram ee waa soo aragteen kuwa kalento mataqaana turumbiyeerina waa soo aragteen kuwa saxofona tumay waa soo aragteen waxayna ka mid yihiin dhalinyaro hadda ma aha oo ka mid ah bamboyda ma aha waa arday loo furay tababar halkan laga furay talixigeenka kuwaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu furay iyo saraakiil kaleentaba tarbiyeen oo muusig iyo barashadeeda aan ku hayno si ay yacni wax eega fahmaan xirfadda muusikadana waxaan heegan aan u nahay maadaama yacni mataqaana odayaal aan u badannahay dhalinyaro cusub ee noo soo baxday inta hadda aad arkayseen macallimiin ah odayaashii soo waxbartay waxay dheheen aabbayaalo noo nasta wixii aan qaldayna leh noo saxa annaga hawsha idinkala wareegayno waxa hadda dhalinyaro ee wax aad soo arkayseen nin oday ah oo cashar bixinaya kuma soo arkin ee waxaad soo aragteen dhalinyaraa soo aragteen kuwaasoo lagu kalsoonaan karo laguna aamini karo muusikada inay wax ay bari karaan waxa weeye horta halkan weeye xarunteena iska ma barno dadku qofka waa inaan la helaa waxaa shardi ah in la helaa horta qof asaga markaas oo la yaqaana waa inuu la helaa waaye qofka isaga ah oo dhihi karo qofkaan aan wataa meel hebel aan ka shaqeeyaa waxaasaan qabtaa aqoontaasaan u baahanahay inuu barto una u baahan yahay marka sidaas markuu yiraahdo annaga waxaan u sameynaa diiwaangelin bisa aan u sameynaynaa markaan diiwaan garayno kadib ayaan waxaan u weydiinaynaa codsi waxaan u qoreynaa mataqana madaxda ayaan qoreynaa oo taliskeena ah aan leenahay xirfad inaan dhalinyaradaas aan barno ilaa annaga lacag kuma qaadano waxaan ku warbarnaa yacni si mutawaanima ayaan ku waxbarnaa mau ku xujeyna lacag ma u baahnin oo ma rabno laakiin xirfaddii ee muusikada maadaama caalamka oo dhan ay leeyihiin astaan caalameed ay leeyihiin si aysan u dhimin ayaan mataqaanaa ugu talagalnay waxaa shardi ah kow qofka in yacni mataqaanaa uu helaa qof la yaqaana oo aan aqoonsan karno oo aan dhihi karno ninkan isaga hebel hebel waaye ama ha ka mid ahaada ciidamada ha ka mid ha noqdo ama laamaha kaleento dowladda midkaas ha ka mid noqdo ama dad deris ahaan xaafadda ha ka mid noqoto inta badan dhalinyaro xaafadda ka yimaadaan kuwa kale oo xaafadda ka dheerdheer ka yimido laakiin waxaa shardi ah qofka inaan qof aan naqaano oo wado marka aan helno annaga xarunteynu noogu yimaada waan diiwaan garaynaa markaan diiwaan garayna kadib iskama bari karna madaxdeena taliska ayaan weydiinaynaan leenahay dhalinyaradaas ma wax ma bari karnaa control baa lagu sameeyaa kadibna waa wax baraynaa haddii madaxda noo ogolaato xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv muqdisho